عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخيرا يا هذا هكذا هذا برنامج كبار برنامج كبار كدبر دعانا بهذا أمان لوري جرس جنال تونا ميديا بنود دوت كوم The time يو أفقوي بوست ميليز يوم فيرس ايتانا ما يبا واي بوكو جوك تولوس إذا مهد سنتين إذا سينكو مهد نغا مركز سيدي سين برنامج هذا ما يبا واي نين لداد هي أسان ما يبا سين لها إرا فايلة دهور فايلة أسر فايلة مغرب فايلة لمبو وقتيجي السخروج إيميل يسخروج ولو نحن كنقنا قده هاينا والكلمة جرة ما يبا واي حضر وليكو دريرا أرق دين بقول وليكو دريرا أرق دين مركا ما يبا أمباه الناس دي أونا يددك يو أبدي إدلنك ويلة لهاي سي أو مارك تين شاك أددكي والا إهل إقرابة إي أشيرة يا ولاد سي انكو غرمدا نو مبا وايا انكو دا ديا مهمدا انا ما احدث ان شيغا سين كنك نغا مفضان انت دولار اسكدرنا مفضان وال اسكدرو منو اه لكن ولا وال كاستمر دو انت اون دين كوسي هورون ان شيغا نا مبا وايا بل دا قدام قلا ولاون وي هلاي او ولاون كديد كديد يايان يو وجيددانا حضر لباتي كدرا يرتو اوكي لباتي دو كدرا يرتو سين شاقي حدنا كنغا ايدن مدوبي انبين لفت غرين هكيغ سيكالاتنا ما يبان عرو كورني لفت غرين انبين ايدن مدوبي هكيغ ولا كالات ما يبا واي وال نينيان واي وال نينيان ما يبا واي وال يوئين ملا dad kaasa oo dabka shida hayaan howl ka dhimadoon aqriyad dunida dad kaasa la kala xisaabtamee hoodad walaale kashal dheeradan dad kaasa aqriyad la kala xisaabtamee hoo nabad galiyadaas walaan dhimamoon dad kaasa la kala xisaabtamee laakiin mayba waaye dadki dad la xisaabtamee lahay baahno murugan ribanki mayba waaye dad kaasa may dad masaakiin aan nagada oo wal kasta oo yaraay mayba waaye noo dhaaf ilaahay roo we lankasta anatii tee galada lambadiisa karam wal dan good in isku koyo maragaasa alamo moodayalkii wal goradkii maaragtay in sheegada beelogay hudur deganaay shir jaraayda goobadan shir oo jaraaydna isin bidheega seenamayba waaye la lahay masinka seento se hadana markala may kalado maaragtay hadalana siyaasiyinti magaalada muqdisho roogan haano kumida gaar ahaan oo deegaanka ku jeedan abdullahi balaaga kumida han kalna rajaynayaan anti hadal doona tan kala waaba mayba era lahayaan aranta abdullahi balaag iyo nay reer hudur muqsaayta arantaasi aran oo digalay mareflaw lafta garan konfur galbeed meel kasta gubi hadana mayba tarag ibenziin ka dhiibay mayba waaye anagum adafeelilay iyo abdullahi jasrow manur isaga lso iyo maaragtay sheegada wasiir afar dollar sidida afartaas lan yamee ba waaye hudur seedan ogaayteen ansaan yasin sheegi lama bilood haddu ku sii horeen nasiin sheegi eed midoween tii usan lafta garan u soo kale heli wali falaaso keen soo biye halsan mud kordhin ee tiin weydiye wal kasta halay tani halaal ka dhike hasan sheeq ani ha ko gade roogas wiliga laakiin mayba waaye mad maalag meelasey inje lama bilood oo ku horahay tii life ko hobisi reedum weydiidan helaasan hooba kala dama dhore iyo oo ku helaasan ama garas channel walaayana si sheegay laakiin ilaa musku saarnay hadda hasiin ka baxay si kasta ha toy xudur may ku dareer si uu walan ogaan abo sharow hadal jeh gees ku dhig odayaal lahaayeen oo may ba waaye in sheegad walaay meelun ku dhee lafta garan iyo yanno kul xisaabtame iyo maaragtay in sheegad lahaayeen yoon hagis ku dhig may ba la hariirnay dalan yarada kanool degmada xudur ururka dalan yarada waayo dalan yarada maadaama mustaqbalka haddana dadkaasi deegaankaas iyo ayin bal wala meel ku dareer intii oo nin abran nin sheegan dadku hudur un roogno oo arantu ma update nin hayna si walun ku ogaadan eed madoobi ku dambooyay wala ku dambooyay haganeen dig horta hudur may ku dareer xaaladeena hadda sadeew abdullahi umar ismaaciil dhalinyarada degmada hudur dadkan ka firfir oo kumid ay qad ka telefoonka kala hariirni
ما يبانو والكو ورسنا يهدر والاكو درهير انتيوسو والنين كشاك ونو والبوم اوغاين اسل دقن سلين ماركو ورشي سفيل مامو لكن هو بو مارتي ولوكو بدلوكس ولوكسو بيو كولوديغان بدسن غدومي بروغ ندام كي انتل روحو مارتي لانكي ولوك ايلي مثل لكسوا انتي كولوديغان كي ارتيس للشينول اللي حساب تمو او هو غناه لي لغناه هو كلن اوت كرسوني لانغاد ما فداني ما انا والله وزير كلن الانتيري نو مارتي لانكيوس فضاونا بريون لانكيوس فضاونا وسن روغوا تاتا هاي كي نمو تتر يكتبتين نمبا جد اليو نمبا تل رو او لانتا اندوان هنسين والقو هاي قرنا شروع هاي جنتو او مجد تغن جرسي شروع ديا هاي غربا لغالي مرسة دانا ينبو ولي كون نتري نمام جوالي نسبة تلو جولي دا همت جرسي عوام ان بدن نبت نكتل ما ماي نبت جرت هدر ماي بغل كيو بغل الله هو بغل اي حد نمن كي مسؤولين تهايان بمارك ولا تب جدي هايان هدر ماي برد ام عمل انا تلفظها تو يا بابا تو مالي رم با ومت او عرب تمور ولي اوتي بدوغين عم بيغاني الانغور دي وزيت انا ما بدا بو فرت بين تل ما هو اطلع من من ولا نراو لان أبني ماء لان نو أو أبني بيت من جلسة أنا بقولها ده ما تنعرفه من فترة جلسة لان كان سيد تطوره من جلسة رسمية تبين هي ده ما تبقى لنا ده في مرتبة بس تابو بقول جبر ده ولا جبر ده تطوبي بورا كمان تطوبي دي شورا تطوبي يا أنتم اللي كوي نرامي ديا اللي بيبقى لنا كوبا تقولين تتعين كم كهين مين ولا أدري من جلسة مقاله کلید او مارکته ادیال کی او دمده سی خودر مارکته موبینه مقاله دیمیسی شرکی جرایدی یا قبضن یا اسین اولسین کتوسه او مقاله مراقه ده حضل جا اولسین کده جای مقاله لیکن او فلاسه مقاله هم اسین توسه
muuqaalkaas weli ma hadhina useen hadda hadhii doono in muuqaalo kale oo hudur ku saabsan insha allahu eediyadan maadsintiin iliska lahaynaan hudur saacado hadda hadareer may kala doosin sheegay baawurti sheegeeda madoobo shirkadiitis oo maaragtay in sheegada dhismooyinka oo qaabilsanayti aragaadowka iyo shiid usowka unka bahan magaalada banaanje way hadduguday way haburay magaalada ha ka haroodeen wal meelahan baha korona malaalaari istaagaag iyo naymayba ku jara meele kala shakiya ku jara hudur xaaladana se mahaada doonto laakiin may ballahaa nimanku masiibada oo baydhow ku seedeen reer hudur oo dhaan bisli roogana mahays misaysan laakiin masiibada meelo ku daraarta mayba waaye dadka baydhow ku tabay meelo seedi waaye oo walaa iska dirahay walaalnyo iska dirahay marka may ballahaa dadkaas walaalnyo iska dirahayaan war ilaahay ku obsadaa dhimadaasana murugasan ilaahay ku obsadaa rasuuljay ku obsadaa dadkiisiga iska dirahaytan wallaahi way siin kale xisaabtuma doono oo billaahi way siin kale xisaabtuma doono oo tallaahi way siin kale xisaabtuma doono lan fokadu oo korma leh ogaayteen langajaamay geeraad oo taliyaha oo nisa etileri oo birdaalo oo mayba waaye in shagaad masiibada dadka ku dhacaan unguinay hormuud ku soo kuhay haana dhimadan waaba dhimadan haleenki noolay hamar la jeeymayba waaye habar qadayji ka hirinyi ana jeeymay hasan baydhow ma banay hadda hanagashoon ku sugdo haramatullah haan dhimagna mayba waaye hal hala la ngaruuriye langi qasadheer ogaayteen oo ala bong oo dilay daawadiisa socod wal fokadoo ma leh marka dadku walaalnyaa in iska dirteen an dhibaataytan in iska soo faytan muuqaalkun in muuqaale kaleedna hasiin diri doono hadhi ka doono hoob ilaahi raallo ku dhagada hudur odayaalkii mayba ka baaqeena dagaala ka baaqeen walayoon ka baaqahayna wal laka abuuray laka oo maaragtay in shagada laku shugshukaayahayo maamul dhisan amayba leleya malaagaha ka daaway beemu malaaga yaal la suubsadayo maamul malaagliku daaweyow meed maya way isdaansadahay marka isdaandaansigun lanke ku nahow deegaankaasay naylaqaylya walaana siin laha mayba waaye qayli kalad ma ah ee maybaanka baaqay horta dadka xildhibaanada ee oo xamar roogan eediyadan qaldintin mahayna geeka cabdulaahi balaagjileeda shirjaraydintigo
isinno inta balsa fatan hay ma ema aragtay wala hudur ku darar hudur lay ku soo dan konfur galbeed oo dhan ku darara saraalanka naga tan abdullahi balaagu silaysi diis hadal wa in isin iska lagaylidan hasan sheekh naftirjay hoobus shaadis ka soo isu naftirjay lidaba gadi lankala wal falaw hamar hamar buu lankala wal falaw isin walbum falaasana may ba waaye in shaqad miiska saartana hasan sheekh bu korsiga le jiljil eed midoobo lafta garan lankani haye eed midoobo maaha eed midoobo lanku sun shaqay haye hasan sheekh maaha kulli jolle si taba gadi se kasta haatoy harbu badan lan baahni walaan isin hal maalan leega ilyaasano onnooga sano isla markeeba may ba waaye hiraan hiraasan olsaas may ka galaw war sagaalsin tumun seen muarad ana waan oo muhaafad ah wiliga hor arag deena maya aan oo noogan arag deena maya ma noogo walaa meel qofaday hadafka u jeedada meelinka dambeyd inteed ku deeras aad aan noogna la fadhe laakiin hal maalin oo bishir jiray oo qabtan waa bahiraan hiraasan mayba waaye ma kanax soo kortan rooje walaagasi hasan sheekh intuusu ku bahow misu ku bahow mayba waaye idmadoon aftirjay ku bahow lafta garayna ma bahow aysli biyo kulli jo runtaas in sheegan walaan iska dab tabin eed midoobo gudoomiye baarlamaan eed midoobo mad maalin meelay injeelay eed midoobo mayba waaye sheekada shirkada suubsaday aray iyo nay shiita gaalas iska jitaa managadi eed midoobo mayba waaye shirkad oo nay toolimaad ee furdi sharak kay diyaarad oo mayba waaye oo hudura ku baahsa si toos mayba waaye hudura baylo man sala kor si isu baasan badan usan hel diyaarad waa in yee maaragtay hamar hambata lanka 400 tun ha karaha ku dambaya baylo hadan aan si rahay oo 400 lama 400 tun laba tan ee alborka barba ka dhaha amas se de bogol oo dollar major adduunyo lanka lama roogo ee midoobon hayn warlan baahan lan baahan oo aloolada CFK seen feelan adduunyada wal maaratay wal moogami oo kor eed midoobo wili baahay hay baahadu sahayta ma kaso korna baah ilaahay ka ridiyo binaadigna ma deega kor war ilaahay ka deeg ilaahay ku absay adduunyada may banki neebta lan ki sheegay eed midoobo kaara eed midoobo ay aray leeto eed midoobo ma kaaraan sheeknamada oo mayba waay walaa ilaahay ka bari hoobal ku birantay ama ka amal falo waaytay ad diiday sheegmihi sheeg midoobo ay leerna eed midoobo ay ku weero ad lata ana adam garam garama kiin ku weere aw garam garamow marka mayba galaha bir dalil hurow fiirsadaasi war mayba islahayna is odayun oday digli miraflu maaha odayun araray hay mayla araray haano mayba waay sheegad mobela oo maaragtay abu kooshliga oo malaga lanka tumo haada jirti ogna arara walaad ku hayti mana laakiin magaaga mayba waaye meelo isku gili si kasta haatoy makayda dheerada waan laakiin walaan diidna mayba waaye walaagum anee boho wal hayin ki degdegana naara ka degdega tumad ugu dhungru oo baran lo jaana naara ka degdega tumad ugu ya diidna war ummati ilaahay nooladen war gudoomiye baarlamaaneed war shirkad oo ay toolimaad ana magaaga ay li sheegnaa ertii umad kala ka qortay ogno war mayba waa digli marafliyo oo mayba waa lafta garan kulliyadiga haayno heeran geblan ka dhiyay mayba waa farta dhinaha ku marano buryaan falaayeen lanka sabayanka wada dhiga wada laay naara baaday hal milyan oo beesay qaatay hotel arbiya ka furti ada meedergaas eedan maay aloogu walaa inta golan baad ku baahayaan ana ka soo haysanaa ha ku soo tala waan amwal ka nagaadaan bala war makiin nagaadaana ummato ilaahay dibaatada ku dhaaf war eebu deegaankeeda ku jeedada ka abtirsadaasi inteeda masiibada mayba waadan qaadato mayba waaye man maalan walaayeen ku weelay eedan walaayeen ku weelay isaa walaayeen ku weelay dadka man maalan alaf jeena gado way soddon seeni gudoomiye hay ma haqabad haddana musugo afarsan shan san lan korogey mayba waaye maya malaaje diidilata malaaje me lan ku digli mirafle Soomaali dhanka diidan no nafa atum jeel neon atum faran laakin isin dal jeel siyaasan sawta mayba waaye dulmi wada
هيراهو بلا هو بمهاين ولا منا هذا كران هيراهو بلا ما يشجع المدور قد لهم قريدي ومتكلت ومت ماها ومتكلت ديك مسين لك إيش زانه ومتكلت أول مسين لك جلانه ومتكلت ما بواي حقو مكلها ديجانك أذهب فرصة إلهي هذا كسي هذا مالن دوكسي هرسيال كي أولادي هذا كويتي بولي ماركتاي هانو كوميت ما بواي إلا هدن هيرين يلون كفرن أنا قاعد يوم بدل ولي هرسيجي هاني هرسيال كان هيرتي انهيرو لان كوشا ميجي كتاب جامع ينك ماري هبرتي زي توسي هبرتي أرقا ايتي هرسو ممتون كيرن أو جيسي لنو هكو لغم أما غارا لكي قدي يدي ياري ولو سيق ليادو عهي إيه المدوبي هدكورن كوي أمول سبيان ودا دين كناوي ورولاك أسكونا ناوي هرسيال كأسكو قروي روك ومتناف نورا لها دايسين تانكالات نمانكي عرا أساي أو إرابتون ويرا قادران لها برانك لها برانك لها واشر أو سينشيغو لها برانك أم بحن هنلا قدان ميليو سادان ملا إذو أولادي برانتا ما يبواي إن شيغا ميل ما يبواي كففة شايا وقلد ويو حايا ملا بردال نمركود جاقسيني هدورنا حدها كبيرا حايت إن شاء الله مردو ما يبواي مرقوا هو بلا يرى لكم نقدر ما يبغوا أي ولا كلام أبدا. واركنا دايزين شغالي. أمر ما ينسي لما ولا يفعلوا سوء بيوي. بسيط دمية قبل كبلن تاسا يا أرتى يا أنا أمر هنسي أمر كي هنسي ما كتير. ما يبارد يومين كين شغالي دمية هديكان حتى الروج ولا ما نرى ملا. أمانة هي تقول. Wakisir na pointe asir lagal, lantero hum. Galta bedre, lankisir falasan, hamag aum sa doorad. May desa ani sa lumana di degan kibuo ilabatin todo sa ikabahin di bukoy. O dayan sa lumuiro, edad bili hindi manamar sa ikabahang nter, ang may si ikwere. Mukal kusor na mestrang asin, pero don walbay si hindi dahinay. سلامي نبت ولا يكاد أوصب ريدا كشيء قدام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.